naya baayo naaska warno sidee tahay na horta kalkacay aniga waa iska loo mar gaadhinaa hawiya hawiya qurulamaad maad meel iska fadhiisataan oo koonfurtiin iyo shababkiina iska galaabataan na aniga wax naga matori kartiin naag naag daaro ismaaciila waala naya daaro ismaaciil gubti gubidasha waana naya naya anigu naag cumar maxamuuda waa naala naana ma gaadhin dagaal haddii la yidhaahdana furunta horaan isku baabinay na meel laga fadhiistaa wiyo qurunka badan leh naana qurun iyo kasaabiri waxaa la jooginaa quhiyo xunkaa futuha ku carkada na waligii qaadidkoo kale daaradaba ku xarabee lindiraada na anaga miyaadna gaad naanaa galmudug baanaa galmudug naagsaad siciya waanaa anigu maaliga kaakaayalasnaaya adigu qabiilba sarreey baan kasoo jeedanaa aniga caan baanaa galmudug maamul gobolee sarreey wey meel balaya aqoonbaanaa putland naxataan na putland caskeeni wey cadka suuliya ku galna kama naqaan na bilaash badan iskaga dhigas na anigu xaggay dadka ma tiin hawiye hawiye nimaba gaadhina ku naaya hawiye dunka qabiilka ugu magac dheer weye na daaradaba ku xarataa miiqi ma soo dhigi karto shad aad naaya baan ku iri ana daari waaya wiya galmudug kala qanaashada sotaa dameeraha wadada ayuka dameeraha wadii baa oo soconaysa oo lugeynaysa baad la soo gasheen markaas badad idinka dhigaadinkii dameeradi naa dameeraha sala wada jirteene goormaa dadka aheedeenna naa wiya badad baa ismoodiin hawiya daba kuseynaa wiya bilaadana ma waan waa xaalo dabaa waysan ku leeyihin dad dabaa waysan ku leeyihin sidee daara ismaaciil cusub ma karaa naa daara ismaaciil baa leenaaya gabi gabna shabaanaaya dadka naga baro naya galmudug ka cabsanaya waa libaaxyada afrika galmudug ka cabsana libaaxa afrika galmudug buu ka dhashanaya si facal mataqaana caydid ninka la yidhaha naya caydid waa nasac siciida waana galmudug nin keliya afri ku faanaan oo sheegtaana wey caydid naa maxaa taa naa daarad xibbootaa ku ira dagaal dadka iskuyi baa luuq baad gashaa waa cabsataa afkaas un baad ka booteysa naa baraxanta iska naya baraxanta baraxle waa isku waale kaalkacay aniga iska naya aniga ilaa bari waa orku ugeynaya naa waxaa taana male uf baa taa naya daaradaba ku xanaata naa uf safkana soo gelinaya aniga taaska suuli ku gala kaama naqanaya hawiye baa la yidhahdaa boqortooyada galmudug baanaanaya annaga nima taqaanid baan ku irnaya oo shut up.